رئيس الوزراء حكومة فدرال كاسوماليا مدن حسن علي خيري أيها بين مدي حالي هاي السفر وقوان ببحي مقالة واشنطن دلك مريكنك أهنا عاصمة دلكاسي وفتق رئيس الوزراء سوماليا مدن حسن علي خيري وهو قامين يو أيا وحي كيقيب قلي دونان شركة سند الله بنقيق أدونك إيوها يدا لعكت أدونك ومقعود اللوسو قاب يو IMF وحونا شركة نكدع يا مالمها سوس dalka Mareykanka Raisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu shirkani khudbad ka jeediyo isla markaasina uu kaga hadlo horumarka iyo xukuumadu ay ka gaadhay dhinaca deynafinta Soomaaliya sidoo kale Raisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Washington ee caasimada dalka Mareykanka ayaa waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda bangiga adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka oo uu kala hadli doono in Soomaaliya lagu garab istaago qorshaha deynta looga cafinayo dalka oo meel wanaagsan maraya dawladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ka guulgaarida qorshaha deynta looga cafinayo dalka ayaa horey loogu guuleystay shuruucyadii ku xirnaa saddexdi waji ee ugu horeeyay waxaana hadda si wanaagsan u socda wajigii afraad oo magacooda loo soo gaabiyay SMP asikastaba ee shacabweynaha kala duwan ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa isweydiinayay safarkii habeen nimadii xalay ahayd uu Raisul Wasaare Xasan Cali Khayre ugu baxay dalka Mareykanka taas oo ka qayb galay shirka sanadlaha ee bangiga adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka wa Nasir Abdul Qadir Abdul Wahab Nasir Talasame wararka telefishinka badda 24 TV